kulanti wacaan wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeella jaanel iyo caasimada jaanel ooaynu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aad nagu soo biirayso ha hilmaaman ee sabskribeka ad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aada u xiso badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonnaa weerarka duulaanka iyo xasuuqa maalinkai shanaad ciidamada yuhuudda ay ka wadaan magaalada jiniin ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed shacab tiro badan oo falastiiniin ah ayaa la sheegaya in weli ay ku go-doonsan yihiin xerada qaxootiga ee magaaladan islamarkaana aysan haysan cunno biyo iyo agabkii kale oo markaasi ay u baahnaayeen waxaa jira qoysas badan oo markaasi warbaahinta falastiin iyo warbaahinta aljazeira la soo hadlay isla markaana sheegay in caruurtooda iyo iyagaba in ay cabsi xoog la wajahayaan xilligan oo ciidamada yuhuudda ay weeraro duqaymo iyo xasuuq iyo burburba ay, kawadan, ay, janein, ay lihien, badan, daytan, ka wadaan xerada qaxootiga ee magaalada jiniin oo ay ku nool yihiin in ka badan labaatan kun oo qof oo falastiniin ah warbaahinta aljazira ayaa markaasi tabisay in ciidamada yuhuudda ay burburiyeen boqolkiiba siddeetan kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada jiniin waxaana weli ciidamada yuhuudda ay burburinayaan xarumaha muhimka ah ee halkaasi ku yaala cagafcagafta ayaa markaasi la sheegay in ciidamada yuhuudda ay ku qodeen boqolkiiba toddobaatan wadooyinka magaalada janiin iyo weliba in dhul ilaa labaatan kilometer ah oo dhuumaha bulaacadaha iyo sidoo kale biyaha ay ku jireen in ciidamada yuhuuddana ay qodeen oo ay markaasi si weyn u burburiyeen sida haatan wararku ay tibaaxayaan yuhuudda sidoo kale waxay burburiyeen boqolkiiba sideetan adeegyadii biyaha ee xerada qaxootiga ee magaalada janiin sida warbaahinta aljazeira ay markaasi xaqiijisay dhanka kale wakaaladda walarka e falastiin ee waifa ayaa markaasi tabisay in ciidamada yuhuudda ilaa afar iyo toban qof oo falastiniin ah in ay ku dileen magaalada janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo xerada qaxootiga ay halkaasi ku taallo tan iyo xilligii duulaanka weerarka xasuuqa iyo burburka ay ka bilaabeen halkaasi waxaa jira shacab tiro badan oo iyagana ku dhaawacmay weeraradaasi iyo xasuuqaasi iyo qaar kale oo ciidamada yuhuuda ay markaasi afduubteen isla markaana haatan ay ku hayaan oo ay ku dhibaatenayaanxabiyaooda waxaa sidoo kale ciidamada yuhuuda la sheegayaa in go-doon ay geliyeen xirada qaxootiga ee magaalada jiniin iyo guud ahaanba magaalada jiniin ee waqooyigadhulkala haysta ee daanta galbeed isla markaana ay haatani ka joojiyeen biyihii caafimaadkii iyo sidoo kale cunadii e magaalada jiniin gudaha loo gelinayay waxaana jira shacab tiro badan oo falastiniin ah oo qarka u saaran in gaajo iyo biyola-aanba ay halkaasi ugu waxyeeloobaan ciidamada yuhuuda sidoo kale waxaa la sheegayaa in guri guri ay u weerarayaan xerada qaxootiga ee magaalada jiniin halkaasina ay ku jir dilayaan oo ay ku dhibaateynayaan shacabka falastiiniinta ah waxaa sidoo kale ay burburinayaan xarumaha edadweynaha iyo kuwa sida gaarkaa loo leeyahay dukaamada xarumaha ganacsi kaabayaasha muhimka ah ee halkaasi ku yaallo wadooyinka iyo adeegyadii korontada ee magaalada jiniin oo la sheegay in burbur xoogleh ay markaasi u geysanayaan iyadoo haatan guud ahaan magaalada jiniin laga soo tabinayo koronto la-aan waxaa sidoo kale ciidamada yuhuudda ay dabqabasiiyeen oo ay gubeen suuqii qudaarta lagu iibinaya ee magaalada jiniin xili weerarkan uu markaasi maanta galay maalinkii shanaad oo ciidamada yuhuudda duqeymaha suuqa iyo burburka ay ka wadaan magaaladaasi dhanka kale saddex israiiliin ah ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in lagu dilay toogasho ee ka dhacday bar kontarol oo ciidamada yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin magaalada khaliil ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed taasi oo sababtay in ciidamada yuhuuda ay markaasi galaan oo weerar ay ku qaadaan qeybo ka mid ah magaaladan toogashadan ayaa subaxnimadii hore ee maanta ka dhacday halkaasi waxaana ay ku soo aaday xilli ciidamada yuhuudda afar iyo labaatan qof oo falastiniin ah ay ku dileen magaalooyinka jiniin dulkaram iyo dubaas xilli weerarkan uu galay maalinkii shanaad waxaana sidoo kale ciidamadii yuhuudda tan iyo toddobadii oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo dagaalka kaza uu markaasi qarxay ay dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo magaalada la haysta ee qudusba ay ku dileen in ka badan lix boqol oo qof oo falastiniin ah tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kow iyo tobankii bilood oo aynu soo dhaafnay ku dhowaad afartan iyo kow kun oo qof oo falastiniin ahna ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada yuhuudda ay ka wadaan marinka khaza ee falastiin ciidamada booliska yuhuuda ayaa markaasi xaqiijiyey in saddex ka saraakiil oo ka tirsan in emaanta markaasi lagu dilay weerar taariikhi ahaa oo xubnaha hubaysan ee muqaawamada falastiin ay ka geysteen barta kontarool ee tarqumiya ee dhanka koonfur oga beegan magaalada qaliil sarkaal sare oo markaasi u hadlay esaraakiisha gurmadka deg dega ee isra-iil ayaa waxa uu markaasi sheegay in laba ka mid ah saraakiishaasi in goobta ay ku baktiyeen halka kan saddexaad oo da-diisu ay kontumeeyay ahaydna xarun caafimaad oo loola cararay la sheegay in markii dambe uu ku bakhtiyey koox cusub oo kasoo baxday magaalada khaliil oo la magac baxday dagaalamayaasha geestiyaasha ah ee cutubka khaliiluraxmaan ayaa waxa ay markaasi sheegteen e weerarkaasi iyagoona sheegay in ay ku qaadeen saraakiil ee ka tirsan booliska israael oo ku sugnaa jheck pointigaasi xamaas waxa ay si weyn u ammaaneen xubnihii hubaysnaa ee falastiniinta ee geystayaasha ahaa ee weerarkaasi geystay waxaana ay dalbadeen in shacabka falastiniinta ee dhulka la haysta ee daanta galbeed ku sugan in weerarada ceynkan ay kordhiyaan oo ay badiyaan isla markaana ay beegsadaan ciidamada yuhuudda ay ku sugan waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo guud ahaanba deegaanada buraha urduncdmydiyagana waxay sheegeen in weli weeraro ay ka wadaan tuulada lagu magacaabo idna ae ku dhow aaga ay toogashadaasi ka dhacday oo ay sheegeen si inay ku carareen xubnihii hubeysnaa ee weerarkaasi geystay ayna ku daba jiraan oo ay doonayaanba in si ay soo qabtaan waxay xireen guud ahaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa tuuladan iyo sidoo kale magaalada e khaliiluraxmaan waxaana la sheegaya sidoo kale inay howlgeliyeen diyaarado aan duuryal hayn oo drons ah oo ay ka howlgeliyeen tuuladaasi iyo guud ahaanba magaalada khaliiluraxmaan ciidamada yuhuudda ayaa in ka badan lix qof oo falastiniin ah oo saddex ka mid ah ay dumar yihiin waxa ay kasoo afduubteen qeybo badan oo ka mid ah magaalada khaliil kadib weeraro ay markaasi ku qaadeen tuulooyinka ehalkaasi hoos yimaaday sida tuulada yodda iyo sidoo kale tuulada exalhul dhanka kale ciidamada yahuudda ayaa maanta shacab falastiniin ah waxa ay ku weerareen emagaalada lagu magacaabo bini naciim ee dhanka bari ooga beegan magaalada khaliil ee dhulka la haysta ee daanta galbeed sida wakaalada wararka ee falastiin ee waafa ay markaasi tabisay ciidamadayhdda oo si aada u hubaysna ayaa waxaa markaasi la sheegay inay xireen wadooyinka soo gala magaaladan islamarkaana ay bilaabeen in ay jir dilaan oo ay waxyeelayaan shacabka falastiniinta ah ee ku nool halkaasi iyo gawaaridooda iyo sidoo kaleantidoodaciidamada yuhuudda sidoo kale waxaa haatan la sheegayaa in weeraro ay ka wadaan tuulooyinka qaar ee hoos yimaada magaalada khaliil sidatulada muxajar ee halkaasi ku taallo kadib weerarkii taariikhiga ahaa oo maanta markaasi ka dhacay magaalada tarkumiya oo saddexda sarkaal ay ka tirsan ciidamada yuhuudda ay ku bakhtiyeen sidoo kale yuhuuddan xagjirka ah ee hubaysan waxa ay weeraro ka wadaan magaalada waaday alkhaaf ee dhanka galbeed ooga began caasimadda khaliil dhanka kale agaasimaha guud ee ciidamada sirdoonka yauhuudda ee musaad david banea ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in ciidamada yuhuudda ay ka baxaan aagga filadelhia ee xuduudda ay wadaagaan masar iyo khaza iyo sidoo kale aaga nezarim oo ciidamada yahuudda ay ku sugan yihiin tani oo uu sheegay inay qayb ka noqon doonto heshiis maxaabiis bedelsha ah oo ay gaari doonaan xamaas iyo sidoo kale israel wargeyska israel hayoom ayuu david banaya markaasi u sheegay hadalkan kadib wadahadal

golaha wasiirada ee yuhuudda ay khamiistii aynu soo dhaafnay ay markaasi u coodeeyeen in ciidamada militariga yahuudda aysan kasoo bixin oo ay ku sugnaadaan eaaga filadelphia ee xuduudda masar iyo khaza iyo weliba in yuhuuddan aysan kasoo bixin aaga natzarim oo ay ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga marinka khaza ee falastiin dhanka kale e laba e qof oo falastiniin ah oo dheeraad ah ayaa ciidamada yuhuudda goor sii horeysay waxa ay ku dileen weerarada iyo burburka ay ka wadaan dhulka la haysta ee daanta galbeed waxaana tirada shuhadada falastiniinta ay maanta gaartay ilaa lixiyo labaatan qof oo falastiniin ah oo ku shahiiday weeraradan sida wasaarada caafimaadka ee falastiin ay markaasi xaqiijisay ciidamada yuhuudda ayaa labadaasi qof waxa ay ku dileen magaalada khaliil janiin oo tan iyo arbacadii aynu soo dhaafnay lix iyo toban qof ay markaasi ku dileen ciidamada yuhuudda dubas oo afar qof oo falastiniin ah ay markaasi ku shahiideen iyo magaalada dulkaram oo ilaa afar qof ay markaasi ku shahiideen tan iyo arbacadii aynu soo dhaafnay waa taa intaasi ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyay caalamka oo aad kala socoteen shabeel channel iyo caasimada jhanel faldan haddii ay tahay markii ugu horreyso oaad nagu soo biirayso ha hilmaamayn in subskribeka nagu taageertid si muuqaaloceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan